madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo muddo dhowr maalmood safar isaga iyo qoyskiisa u gaara ugu maqnaa magaalada Marsida Berber ayaa si nabadgelyo ah ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa kadib markii uu soo dhameystay safarkaasi uu gaarka ahaa mudane Axmed Maxamed Siilan iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaa si diirran loogu soo dhaweeyay inta u dhaxeysa magaalooyinka Hargeysa ilaa Berber waxana si mug leh uga qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa kuwaasoo wadada hareeraheeda la taagnaa saac absalaan iyo ereyo ay ka mid ahaayeen soo dhowow madaxweyne kana markhaati kacayay sida ay shacabku ugu helayeen madaxweyne Siilan iyo xukuumadda uu hoggaamiyo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo kala dhin soo dhaweynta madaxweynaha ayaa taagnaa wadada dhinaceeda ilaa madaxweynuhu ka soo galaya aqalkiisa madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland ayaa intii uu joogay magaalada Marsida Berber ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu soo eegay qaar ka mid ah goobaha ganacsiga gaar ahaan hoteelada iyo suuqyada magaalada Berber halkaasoo shacabka Berber ay maadiyeen booqashada kadiska ee madaxweynuhu ugu yimi goobahoodii ay ku ganacsanayeen markii ugu horeysay ee madaxweyne Axmed Siilan uu soo kormeeray suuqyo ganacsi iyo waliba hoteelo ku yaala dalka waxaanay taasi ka turjumaysaa nabadgelyada buuxda ee ba ku manaystay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida madaxweynuhu markasta maanka ugu hayo u heelanaanta shacabkii u doortay hoggaaminta waddankan.